waxaan taa uga socdaa. Kartidu waxay saacidaa qofkii meel sare rabee, guulaha sahal laguma helo. Dadaalkuna waa sunnee qofkii shalay kula sinnaa. Hadduu sirta guusha helo sidkiisana uu carfado, bilaa sabab looma naco. Adduunkuna wuu socday qof aan saameyn lahayn, waqtina sacab looma tumo. Waad salaamay Soomaali Maxamed ee dhammaantii, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtiin sida u fiican ee kale. Maanta meela u socdaa isteelka iga saxa, iga saxa dolaayay dalbeelayay isteelka iga saxa nacalaashadan ku yaal. Caatada waa qurux, bilaasha adin dhaa cuntada iska yareeya oo macaanka iska yareeya oo sokorta iska dhaafa oo go-aan qaata oo treyni sameeya. War meeshka kaca dolaayay dalbeelayay mar walba aa xirta kugu soo baxaysa. Anyway, intaas naxayasiin yar ahayd kabax. Maanta waa labistay meela u socdaa, waxay kore guriga imaaday, wax yar kore guriga imaaday, gaagaabyaasha way maqan yihiin, cashadoodina xalay oo sii diyaariyay ma faateen. Marka waa bixirabaa weli waxaadan dhahay idinka idin taallaa macsakor camal. Okay, anaga waxaa ku dhaha shaqa iska qabtay, adigana shaqa iska qabo. Inaad shaqa iska qabatana wax yaraa kaaga xiran inaad go-aan qaadato oo keliya bis oo macaankan aad joojiso. Okay, anagana igu hadla inaad idiin soo geliyo treyninka caloosha garbaha wax walba. Okay, anyway, waa soo labistay anoo balaayada gaaska cabta iska dhigay. Maanta waxaa ahay waxaa waaye maalin weyn, waaye maalin weynka ku leeyahay maalinta waalidiinta. Marka ilmahaaga waxaa jirta wax la dhaho altersh braqen oo maalinta waalidiinta iskoolada laisku ballamiyo. Maalintaas waxaa waaye waa inaad ballanta ilaalisaa, waqtiga lagugu talagala aad tagtaa. Anyway, ilmaha cashada oo sii kariya xalay, sababta waxaan ogaa inaa waqti laheen warqadahaas. Waxaa geer waa meesha shaqada rabaa inaan geeyo aan kusii tuuro. Sidoo kale waxaa rabaa inaan intaa soo adeegto, aan gaariga gadaal adeega aan kusoo yacni kusii diyaarsado, sababtoo meesha u socdo waa kusoo daahaa ilaa iyo habeenkii meesha joogeynaa. Sidoo kale gaagaabyaasha way iga maqan yihiin, waxaa rabaa inaan soo gurbiyo, kadib anoo adeegi wato ayaga aan soo gurbiyo, kadibna meesha aan u dambeysiyo. Anyway, ballanta xoogaa waqti badan haystaa, marka waqtigaas badan waa ku shaqeysanaa, macnaha waa ku adeeganaa, waxyaaba badan ku qabsanaa, warqadaara meesha shaqada ku geynaa, allaa mustaqbal ku soo adeegana, adeegii gadaalan ku guranaa maadaama dukaamka la xiraayo. Kadib waxaan soo wadaa mubaaragan ka bilaabaa, kadib aaradii maxamed soo qaadaa, kadibaa ballanta aadeynaa. Okay, waa israacayna anay idinka ila socda, waa ujeediid markaan keligaa sheekeyna, waa daldal mooyaa, waxaa idin qaadooyaa mar kasta anoo cosaraliso casuuri, waxaa idin qaadayaa dhaxaankaslaay kulaha cuntada iska kala yare yadku naaxine bambambambabarabaraba. Intaasoo idinku dhiirigelinayo. Okay, anyway, waa sii socdaa, wariga idinku daalinine, mubaaraga rabaa inaa soo qaado, adeegeyga soo qabsado, idinkana waa idin sii sheekeynayaa. Horta kaala jaraag laagta isaara, waxay tiraahda rasriina rooti soo geli, allah kuma cadaabee treyniga soo geli. Animaan shal laba fiyo soo geli, shal iskoora jubi, anoo waa dadaalooyaa inaad dadaale ujeediin umaleynaa. Idinkana waxaa idinka rabaa inaad dhabarka iga harantisiin hig ama lara u dhaco janaalka. Maana waxaa ka wadaa janaalka, waxaa ka wadaa inuu durbo hawadaas aadaa la rabaa gabdho. Anyway, waa kanaa warqadihii meesha waa geystay, waa soo adeegtay, waa kanaa ninkii yaraankaa soo doonay. Waxaan leeyahay buu shaqeysa kabahaada goshaasaa labisanaayo. Bacdaas aan wato waxaa igu jiro dharkii oo laga bedelay markuu seexdo, dharaa jira ilmaha laga bedelo, hadduu lacala ku kaadiyo kale lagu soo dhigaa, baca lagu xira, waa soo dhaqaya subax dambe aa geyna sidaa geyna. Marka waa kanaasag wuu labista xulahoola kabt sifican wuu xirta, ha waa xirteen keen hanaceebe lugta tag taagtaagine, marka qabo fiican ma jiro, jaakada gacanta ugu soo qaaday. Waa kanaa waa soo racna, waxaa soo wadeynaa maxamed iyo mubaarak, maxamed iyo rando. Waa kanaa maxamed iyo randon waa kuwanaa waa soo racnay, ana wixii dhan markaa soo qabsaday. Waa kanaa gaagaabyaasha yacni waa iswada wadanaa fahanteen. Anyway, waxaa aadeynaa iskoolka xilliga ballanta la gaaray, hadda waxraa nooga dhiman, intaas sii socona waa baakinkaa raadsanaayo. Wariga idinku daalini, meeshaan ballanta aan u socdo waa tan rando, tan maxamed maalin laxdaas aaday. Okay, tan waa tii rando. Tii rando marka waxaa waaye waa lagu soo daahay, tan maxamed xataa waa kusoo daahay, laakiin tan rando waxaa lagu soo daahaa zaa'id. Sababta waxay tahay maxamed rando way ka cashira badan tahay, sababta way ka sareysaa, maadaama ka sareyso way ka cashira badan tahay, maadaama ay ka cashira badan tahay ilmaha maadooyinka ay qaataan dhan bay hal udul istaagayaan. Okay, maanta dhan waxbaa la sharaxaa. Ani waxaan ku dhahay ilmaada rayaal, aniga ilmo cunug yara haystaa ma fahantay, hadaa lacal hataa maxamed guriga soo tagi lahaa, mubaarak guriga ma looga soo tagi karo ma fahanteen. Saas daraaddeed maxamed mubaarak ma laskaga soo tagi
كسو تاي كرو واتوين جر إيو لبسنة يبر مرس كسو تاي كرو ما فهدين ساس دردد واسو قاتي واسو واتعيال كيغا كدبني وحانان علميغا ودنا فاقن كيغا نقدالان كسو قرطي واروح لأيغا فر سوغان لي هوي معان فاقن لغو ركبه ما فهد مركا ويلشو ويا كارس كار وقرب كويا أدريمي أوكي مركا فارن كسر حرينا يا مركا لبحينا يا مركو إلى جوجن أنا محاكو نواتر يا ما ألا محمد كيوتو كلا سعى الله أني دس كدام فانت مركا أني محمد موارك بس أميل أنه وفاكر قدال ويقجر وحر حرا يا وحانا ألا محمد دو كلا سعى الله وفجعل يا فانكس إنه حرا وركب حرا وركب ورلي ما وذينا يا ريا قدال وصفير نويا ماشا أنا قاري وكسو باكين تولي إيرينا قاري مكو باكين منين صافتا تكورا قار لي جبي لي جبي وكي دي نو انسور نمي ميامو لي جبي قاري رو المع كورسنا يا مركو حسن ليا محافظة المحامة قاري لها جبي تاقر هم فانت وكسي فكرو يا عونو جيجي أفراد anyway وكنا وصول ماني وحوسي سعنا مركات بلانتي الحمد لله وحي قدن وسو أذكتي وحي واجي جستي شنبري واسك سو أرلصدي حدا وحام قد وحي واجي سكرا حدا وحي معلمة دي شيغيسو وان دي سنكرا مفاتي لكن هده وحي قل لليالان او لي اما دكوا قل لغحرا اما ماشا عن قلبي مجوغا مفات قلبي برناك وجرا anyway وحانا نقودها بسو قلي قرنا قيبتا كذا على ان دان الفرديستا مادام فاقن اوضنو meeshaan warkii la bilaabay abaar warkii daldalana meeshaan abaar ma aha waxa fadnaa qodob waqti badan abaar saacado fadnaa saacado aan maalinta waalidintu orando iimaanta maxamed way kala badayeen maalinta maxamed waa easy laakiin maalinta rindu waa maalin yani saacado badan la fadnaanine moogi fadhiga dhama jecelan faanteen anyway wasoo dhamaanay ugu dambeen sawjadiin magrib way habeen way gabal ku wadaa inta soo soconaa muqdiisa noqona zaid ah wa soo raacnay waxa soconaa meesha uu qanxeen yaale qanxiga ma dhamaa wiilkayga farad ninkaygi aabe guriga isku tartar waa magac badaya abaate meesha yaala soconaa war leey ma wadeena وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك سيح هذا اللي دعهم فانتين معنا هيريرين وياه مركو وكنا عاد قريبا وسيسعنا مركا دي مركا إلا أنت رأي لسو كارتي وهكو ما سنتاي دو ما سنتاي لايك تيسار سبسكراب كيسار كمبرالك فور ساحب ذي كمين نقو هاد دور إلا جوتن وكاقم علنا رجو قادة دي رجلين تادو كومتي قادة عادو ما سنتين سيدو كلنا أنا واد ذاليا لبلو فيديو وسو قليا فيديو وذي روتين أو مسانو كالي أو يعني أم فلوغ يو sidoo kale training-ina lambar wara ka dhiga waxa arkay gabadha badan isoo dhaanaysay training-ga wanaagu culus yahay adiga caataatahay ana caatadaan ma aheyn waas ka dhiga waan isku haya okay marka u dulqaado wax kasta waa xanuun aad sameynaysid laakiin dulqaado rabta insha Allah training-na fudaad isoo gelina caloosha garbaha marka qeyr aad rajina laakiin dhiirigelintan waa xaqiina anigana dadaalka waa xaqiiqa labada nimitir oo ku nasanayna imaanay iyagaas ka cashaysiina waa iska seexina jaran jar ayada kureyna bacis dharka ninkaan sagaawato faadeen marka qaar aad ii rajeyna waxa ay baxas baxdi kan digaad kale iga soo dhiibi waay faadeen marka qaar aad ii rajeyna inta fiido fiido lamada kulmo doona bash bash ibaro qaanka tagaa bye bye.